TV-ga star oo kurgalay xaaladda dadka danyarta ku nool caasimadda Soomaaliya Hargeysa waa dan danyar oo ay duruufo halkan dhigeen waxayna ka waramayaan duruufaha xilligan haysta maadaama uu lagu jiro xilliga qaboobe waxayna yiraahdeen ya kala ma haysta ilaahay hay ugu dhufto wixii ilaahay khair leh ha ay ugu dhufto waxaan ku jiray waadiga arkaya de waxaan maanka maanta haysto oo soo siisanayaana ma jiro ilaahay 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 iyo idinkaan idin la kaashan iyo wixii aad u geysay raxmaan buux tv star hargeysa